kulanti wacan wax isla leh dhamaantii ba akhyarta hawada naga daawanaysay ramadaan kariim daawadayaasha qiimaha ay qaayaha la kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanay telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee arriga Sweden dalalka loo yaqaan Scandinavianka qodobada daawadayaal wararka ugu doorka roon ayaa waxa kamida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa maanta oo khamiisa كل فقر إسلام أركانا كو شاقي إن آنى جرين غلايال kale أو أدل كلية هاي أو آنى هاين كو الشرعيق إيا الدستور قرانك جمهورية دا سومالي لان أو قيحيو حكومة دا دحي إيا سومالي لان إيا غلاها ديگان كا مغالا دا هرغيسا أيا كهال لي سيدي دم دمسي لوغو سو إيبين لها مغالا دا هرغيسا أيا عاصمة دا سومالي لان wasiirka caafimaadka Soomaaliland waxa uu sheegay in ay heleen cudurka booliyada oo laga helay qayb ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intaas si daawadeel waa qodobada wararka ugu doorka roonaa haatanna isagii oo fidsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa maanta oo khamiisa kulla fagur islaam markaana ku sheegay in aanay jirin golayaal kale oo uu dalku leeyahay oo aan ahayn kuwa sharciiga iyo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu qeexayo warbixina muurta ku saabsan ayaa waxa magaalada Hargeysa inaga soo diyaariyay waa kan markale wariye Saciid Maazim shirki golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo way goob joog ka ahaayeen dhamaan baxubnaha golaha wasiirada Soomaaliland ayaa lagu gaamiyay qodob uu nuxurkiisu yahay in aanay dalka ka jiri karin golayaal ka baxsan kuwa sharciga ah ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Axmed Saleeban Duxul ayaa warbaahinta u sheegay arintaas waxa lagu gaamiyay in dalkan uu leeyahay hay'adii sharciga ah ee constitution-ka amba sharciyada dalkan u taala ay tilmaamaysaa wixii aan inta ahayn ay khayru sharci tahay oo dalkan aanay sharci ka noqonayn dalkan wuxuu leeyahay xisbi qaran wuxuu leeyahay baarlamaan intaasiba sharciyadeena iyo constitution-ka Soomaaliland ayaa caddeeyay dadka Soomaaliland ayaa aqbalay dawladda Soomaaliland ayaa aqbashay waa waxa lagu dhaqmayeen kala dambeynta iyo qawaaniinta iyo dadnimada iyo jiritaankeena uu ku saleysan yahay sidaas darteed waxa golaha wasiiradu guamiyeen inaanu jiri karin wax urur ah oo sifo ka soo horjeeda amba ka duwan hay'adeena sharciga leh oo sharci darro tahay isla markaasina waxa kaliya ee jira dalku u yahay hay'adaha sharciga wixii kale ka duwan ee ka hor imanayaana ay sharci darro tahay dalkan aan laga oqon xukuumadda dhexe ee Soomaaliland iyo dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kulan ka yeeshay sidii loogu soo iibin lahaa dabdamisiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland warbixina muurta ku saabsan ayaa waxa magaalada Hargeysa inaga soo diyaariyay waa kan wariye Xamse Cali Bulbul xukuumadda dhexe ee Soomaaliland iyo dawladda hoose ee magaalada Hargeysa gudiga horumarinta caasimadda Hargeysa waxay si wada jir ah kulan ugu yeesheen magaalada Hargeysa waxaanay dood oo ka yeesheen sidii magaalada Hargeysa loogu sameyn lahaa dabdamis kulankaasi waxaa xukuumadda uga qayb galay wasiirka maaliyadda Cabdicaasis Maxamed Samale wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Raade maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteco iyo gudiga horumarinta caasimadda waxaana ogolaanta kulankaasi faahfaahin ka bixinaya ujeeddada ka dambeysa kulankaasi oo uu sheegay inay tahay dabdamis la keeno magaalada gudoomiyaha gudiga horumarinta caasimadda Hargeysa waxaanu yidhi waxa markaa la isla gartay inay ugu soo horreysay imika horta baahida ugu weyneed hadda taagan caasimadda oo ah caasimadda dhan intaa leeg ee wax walba dhex yaalaan ee dhinac walba u fiday ma laha dabdamis haddii maanta hala inaguma keene meel ay naga gubato waxaynu ku baktin lahayn malihiin marka nabadgelyo badan dawa lagu tala seegaa inaynu saasuun ku eegano arrintu maaha waxaa la gartay markaa in la bilaabo mashruuc dabdamis ah oo ay magaaladu yeelato oo meel santara oo maxaa ku dhahay lagu soo hagaagalay oo gaadiid badan oo ku filan magaalada loo iibiyo oo shaqaalihii maxaa ku dhahay ma ciidankii tababarnaa ee shaqada qabanayay loo sameeyo si adduunka oo la mid noqoto caasimada adduunka sida maxaa ku dhahay loola dhaqmo oo kale inaguna u dhaqanno
مركا مشروع بلوغي سوان مانتي سوانمي وزير كمالية دي سومالي لادو حاوشيغين حكومة دي سومالي لاند اي بحيدون تو لعاق ديك لما بقول او كل او دولار كامريكان كاو لوغو تلقى لي دب دميسكين قيب لغاية قاطو عاسي مادة ما قلا دارجي سا وزير دمالية دو وحجرة كتلقى يادو رنتي اي كتلقى شي ان قدر كهوش على قو بلابا يو بجتك سنة كليقليو لعاق لما بقول او كل او دولار اه وبجتك انجليني ان وزير دمالية دو بحيسو هاوش عاسين بلوغي دا اي وزير دمالية دو يالاتو تيور روحانتي ددويني هنا وزارة داخلية يا عاصمة دا هرقيسة طوق عاصمة دا يقول هدى كي عاصمة دا فنتي اسكو كاشانا هنا في تاسي ورد ما كده انو كمها يسبسنا ما يركا عاصمة دا مكالا دا هرقيسة سنا وحوشيغين العاق دا بقول كون او دولار كامريكان كا اي مامل كا دولة دو ساي بحين دوران سي دبدم سلوك هنا وحانو يلي انا قد دولة دو ساهان انا قد وحانو قونتيني العاق بقول كون او دولار هايانو قونتيني مشروعه waxa ku jira muxuu ahaay labada meelood ee bacda Hargeysa in loo sameeyo system inta la soo gaarayo gudaheeda ay muxuu ahaay isasi baxteen karto oo gudaheeda laga dhisi doono iyo biihi oo loo keen doono meelaha lagu keen doona kamida sida ragii u horeeyay sheegayna iyo gaadiidkii wax damin lahayd u gurman lahaa magaalada meel kasta runtii waa nidaam casri ah oo aan doonayno Hargeysa in ku hirgelino way gabagabadii sheegeen in qolaysay markii ugu horeysay goob weyn oo la dhigo dabdabisada caasimada la keen doono iyagoo sheegeen culays weyn la saari doono wasiirka caafimaadka Soomaaliland waxa uu sheegay inuu jiro kiis dhinaca booliyada ah oo laga helay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool warbixina murta ku saabsan ayaa markala waxaynu diyaariyay waa kan wariyay Xamse Cali Bulbul wasiirka caafimaadka Soomaaliland Saleeban Axmed Ciise Xaglatoos waxa uu sheegay in markii ugu horeysay kiis dhinaca booliyada laga helay magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in wasaaraddiisina uu magacowday guddi degdeg ah soo qiimeysa xaaladda booliyada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliland shir jiraad ay ku qabteen saraakiisha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland magaalada Hargeysa ayaa wasiir xaglad toosiye waxa uu faahfaahin ka bixinayaa kiiska laga helay magaalada Laascaanood waxaanu yiri شرا كيس بوليو أو في دوشن اللي راهدو أو لقى هلاي لقى هذا لسانه عذر كم دوشة أو فهمتي هرو بتشري ودم هذا درس كأنه نهاية سد الصومالي يو كينيا يو يمن إنها نظيف بينكها أو لحسن دوت كهر با ودن بيسي كيس دبايلا او دلكينا كدعا عذر كان هو عذر خطرة و عذر الفافة و عذر هذا لك الغالا الباها عاصمة اللقاها لي و الاحجر سيدا الاختر كبشاقي هل كيس او حنون كان اه سيدا علمادا قومتا اولي عدرادا فافا ايشيغان وحول لم يدي هاي هل قف او لغا هلاي اما هل قف هل كيس او عدر كان او لغا هلاي وحول لم يدي هاي لما بقول او قف ساكا وحا مقابرناي شير دك دك وسارد ايو هاي اداها كوها ولان عافناك باي كسو قيب غلان وحا نصاري جودي تكنيكال كوميتي اه او كوكو مسارد ايو هاي غداها جودي داس او كلي بس على حصوص على نسو غارسين دونتا حبك اوغو حبون اللوغو هرتين كرو لون حكمان كرو عضر دين عكلنا مسؤولين تا اقابل سنبان كا ادون كدال كا سومالي لان ايا فافاهين كبحي مشاريع دي او قدن بيي اي كا سعودي دال كا جمهورية دا سومالي لان وربحنا مورتاكو سابسان ايا وحي نوسو دياري واكن وري احمد سكي furitaanka maalgashiga ganacsiga Soomaaliland oo hore u soo sadaaya kan ayaa wareegii labaad waxaana dirada lagu saariyay sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaale ee Soomaaliland kaasoo isugu jira qaybaha kala duwan ee ganacsiga Soomaaliland
isduwaha bangiga adduunka u qaabilsan Soomaaliland mudane Najib Xasan Haashi oo si rasmi ah u furay wareegaasi labaad ayaa warbaahinta xog uran ka siiyay mashruucyada uu ka kooban yahay maalgashiga iyo waliba muhiimada ballaran ee uu dalka iyo dadkaba u yeelan doono wuxuu ka kooban yahay value chain oo ah kalluumeysiga beeyada solid waste management oo asii loo maareyn lahaa qashinka oo isaga ka tala bixinaa maana aan shirkadaha loo qaadanay by the way yani mashaariicda aan wado marka shirkadaas waxa ka tala bixinaysa iyaduna maareynta qashinka iyo wacyigelintana door bay ka ciyaaraysaa tababarana way siisaa kulaylka qabsaysa taa hore soo sheegay beeyada iyo kalluumeysiga iyadana shirkad kale wada oo noo fulinaysa wada shaqaynna waxa ilaahay kulay Dallas Stewart maamulaha maalgashiga banka adduunka oo isaguna madashaasi hadal la kooban ka yidhi ayaa cadeeyay waqtigii ay Soomaaliland ka bilaabeen maalgashiga ganacsi We started a second round of the Soomaaliland Business Fund grant scheme at the end of June and the deadline for that by the way is August the 10th now that's been possible because the World Bank was able to triple our Muhammad Yusuf Ilmi oo ku hadlaya magaca xafiiska lacagaha iyo ruuta mutagyahwa ayaa soo dhaweeyay mashruucyadan horumarreed ee laga hirgeliyay Soomaaliland iyo waliba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Salaadiin iyo uqaal u dhashay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si weyn u cambaareeyay gola siyaasadeed oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland. Golaha siyaasadeed oo aan wax manaafacaad u lahayn qaranimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warbixin amurta ku saabsan waxayna soo diyaariyay Maxamed Jaag Garas. Salaadinta waxgaradka aqoonyahanka ka soo jeeda deegaanada Bariga iyo Hargeysa ayaa shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen Hotel Shiraaqle waxay si adag u cambaareeyeen. Golahan sharciiga ahayn ee dhawaan laga dhawaaqay caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxana shirkoodan ay ku tilmaameen in xilligan looga baahneen Soomaaliland golash siyaasadeed oo mucaarada oo sharci darro ah waxana hadaladoodii kamid ahaa marka aanu nahay anagu hadaba odayaasha suraadintu hoggaaminaysa ay uqaashu ku xogtay aqoonyahannada ku xigan ee shirkaan ku qabtay horta bilow markii ugu horeysa badbaadin ay ka badbaadinayaan dalka ma ogin horta siyaasadu maalinba meesha ay ugu xornaysaa buu noogu soo dhumanaya daraato labadiinuba waxa ahaydeen urur siyaasadeed kulligood halkaas oo dhameeyay maxaan ku raadaa xaqsoor maxaan ku raadaa u dhis maxaan ku raadaa aan u cud oo waqti dheer badii soo jirtay Faisal Baba igu ayaan daray wacli idoorku ninku waa cali ogaadeen ku waa idoorku ninku arag hal qosto geeli horween ka raaxsada waa in dadka la isku soo dhaweeyaa walaalnimadiis wax qabadkiisa arrimadiisa in colaad laga abuuro oo la kala googo'o ninkii wadow kayna nabadgelyaynu haysanaa xukun baynu haysanaa madaxweynaynu haysanaa dowladdan oo kaamilaynu haysanaa football ugu doortay kuwa marka jooga toosin bay bayna toosin raan bay laakiin golo badbaado qarnood baa sheegaa iyo inay golo sameeyaan aan sharci darro midna ma hayn maanta rag badbaadinaya maanta in loo ixtiraaf loo doonaa way badbaado ma jirto waa qarn labiyo labaad jiray waa qaran gaari qaran gaari ninka wax taraya qaranka maanta ay u daneynayo wax daneynayo istiraaf uu doono waxaan leen hal laga fiirsado waxa aan danahayn waxa aan inoo danahayn hal laga fiirsado weliba ninka laga fiirinin daah ka fiirsado nimanka waxaan leeyahay la baxay golaha badbaadada qaranka Soomaaliya waa laba kelmadoodba way idin ka dilay arrintii u baxday iyo magaca u baxday kelmadda badbaadada ayaa way idin ka dishay meel arxiis ka jirto meel badbaadada ayaa arxiis ka dhacday Soomaaliland badbaado maanta ma leh horumar bay u baahan tahay horumar bay maraysaa kelmadda golo la yiraahdo way ka dhigshay qarankeenu qaab dhismeed buu leeyahay saddex golon buu sharciyeeyay golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda oo golaha fulinta la yiraahdo iyo golaha sharci dejinta iyo siyaasi maalinta xafiiska joogtay waxaad jeceshahay in dadku ku hanuunsanaadaan maalinta aad ka tagtay in mucaaradada ku raacaan meeshii ku yiri jirtay ma haboona aas heer qaran ah ayaa magaalada Hargeysa loogu sameeyay xildhibaan Cabdi Xuseen oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera warbixin amurta ku saabsan ayaa waxayna soo diyaariyay waa kan wariye Maxamed Jaamac Garas
الله هون حرسته وحمانته أصغرن لو قسمي حوالها الناصاب لو دي مقالة ده هرقي سمرحون عبد حسين روبلي عبد اللولي وكم ده ها قولها ديقانك ايه دقمدة بربرا وحانو مرحون كل شيء دولة كد دقمدة عدال لي وحانو وحبر الشيدي سوى صد لحكو قاتي إسلا دقمدة أس وحانو وحبر الشيدي سرقو قاتي دقمدة الشيخ وحانو مرحون كو إفكك قتقي لبحاس إيو طمان عرورا أسك مرحون كو وحاك قيب كلي مسؤوليون كم ديها قدوم ياها قولها وكيلة سومالان إيه مدحضة قبل كالصاحل كواسو تعصي تيراني لا أدري قويس كي يقرابة دي يقرن كالسومالان وكبحي مرحون عبد حسين عبد اللولية وحاني يدهدين إنا إلهي وإنا إلهي راجعون كل نفس ضائقة الموت وحالك كتعصي ذيني ولكن عبد اللولية تنزم عن حمدي وحاني تفكي ريودي بقارد هرقيسة waxay ilaahay uga baraya inuu jannadi ka waraabiyo debi dhaaf la siiyo iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay abdulloli oo xildhibaanka ahaa magaalada barbara waxaa aada taariikh dheer ku leh gobolka saaxib iyo ilaahay uu naxariisto dhammaantiina soomaaliland aan samiyo iimaan khasiyo maxamed jaamac garabti feeshka qaranka soomaaliland dhinaca kalena munaasibado ayaa loo sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliland. Warbixin amurta ku saabsan ayaa waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Maxamed Haaruun. Kulankan xil wareejinta oo ka dhacay xarunta wasaaradda dib u dejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaradda si xogayaha guud ee golaha guurtida Soomaaliland, wasiirka wasaaradda beeraha iyo marti sharaf kale. Haddaba halkaasi ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda dib u dejinta mudane Axmed Cabdi Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay adeegga bulshada oo haysa wasaaraddaasi iyo hawl socodkeeda. Agaasimaha guud ee hore ee wasaaradda haatana maraya hay'adda dhowrista tayada Cali Maxamed Cabdulla Biikolo waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay isla markaasina waa uu u mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda sidii wanaagsaneed ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilkaasi hayay. Waxaan ka codsaday in agaasimaha cusub ku garab galaan shaqadiisa. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi mudane Maxamuud Jibriil Yoonis ayaa isla sheegay inuu halkaasi ka sii amba qaadi doono hawsha uu hayo qaranka Soomaaliland. Waxaana uu shaqaalaha ka codsaday in ay si hufnaan la ula shaqeeyaan gabagabadii. Waa halkaasi xilka uu kala wareejiyay labada agaasimo guud wasiirka wasaaradda dib u dejinta Axmed Cabdi Kaahin. munaasabadda soo dhaweynta ay u sameeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka mudane Mukhtar Maxamed Cali dhalinyarada aqoonyahanka iyo waxgarad ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa hadal munaasabaddaasi uu ka soo jeediyay xildhibaan Maxamed Axmed Obsiyo oo ka tirsan aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa tilmaamay in tallaabada uu madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu ku magacaabay xubno dhalinyaro iyo haween ah in ay tahay ballanqaadkii xisbiga kulmiye taasi oo mudane Siinaayo uu ku dhiirigeliyey tallaabadaasi. waxaana uu soo jeediyay dhalinyarada inay yihiin maskaxdiin iyo xoogdiin loona baahan yahay inay xooggooda iyo maskaxdoodaba geliyaan wuxuu qabadka qaranka Soomaaliland. waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta u rajeeyay in xilkaasi eebba uu ku astiro. agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta mudane Mukhtar Maxamed Cali oo isagu hadal halkaasi ka soo jeediyay ayaa usoo jeediyey mahadnaq ballaaran cid kasta oo gacan ka geysatay munaasabadan. waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu ka dhameeyey ballanqaadkii bilowgii xukuumaddiisana uu ku soo diray xubno golaha wasiirada ah oo ka mid yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maarayaha wakaaladda biyaha sidoo kale tallaabada xigtana uu ku magacaabay maarayaha TV-ga qaranka Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waraafinta taasi oo ku dhiirigelisay in uu maanta u magacaabo agaasimayaal guud oo isagu ka mid yahay wasaaradaha dalka Soomaaliland qaarkood. waxaana uu xusay inay xilkoodaasi u gudan doonaan si ay ku jirto karti iyo hufnaani iyagoo ku matalaya dhalinyarada reer Soomaaliland. ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in xilalka naloo magacaabay uu nagu asro oo aanu noqono kuwii dariiqa u xaada in dhalinyar kale lagu aamino masabiyo muhiim ah. Dr. Cabdixakiin Siciid Muuse isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa usoo jeediyey kuna dheeraaday waxqabadkii xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo hoggaan ka waayo taasoo tilmaamay inay ka mid yihiin guulaha laga gaadhay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha waxbarashada caafimaadka iyo ka qaybgalka dhalinyarada reer Soomaaliland talada dalka Soomaaliland. waxaana uu u rajeeyey madaxweynaha Soomaaliland in uu ku dhiiran doono sidii uu gacan ugu siin lahaa dhalinyarada Soomaaliland sidii ay uga qayb noqon lahaayeen doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada Soomaaliland.
aqoonyahan Muuse Yuusuf Kaamil oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ku booriyay in agaasimayaasha guud ee la soo magacaabay dhawaanta madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabay xilka kala duwan in ay noqdaan kuwo u horseeday sidii loogu aamin lahaa dhalinyarada reer Soomaaliya masabiye kuwan ka duwan Caaqil Haaji Axmed Daahir Digaale iyo oday Axmed Aadan Cali oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa u rajeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta in ay inuu xilkaasi heeb ku asturo una fududeeyo sidoo kale waxay baaq u soo jeediyeen dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa in ay ilgaaro siiso xaafadda Golchano oo u baahan wadooyin iyo wax ka qabasho dhinaca wadooyinkaaba magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyay nadwo ka hadlaysa kor u qaadista dhinaca diinta ee dumarka warbixin amurta ku saabsan waa kan wariye Ridwaan Caydiid munaasabada muhaadarada wacyigelinta kor u qaadida aqoonta diinta Islaamka ee dumarka oo ku saabsan arkaanta iyo shuruucda bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maxadka Al Risaala u qabtay haweenka maxadka wax ka barta iyo qaar ka mid ah haweenka caasimada aqoonisweydaarsigana socday muddo 7 maalmood ah maamulaha maxadka Al Risaala Sheikh Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Khayre ayaa ka warramay faa'iidada ay leedahay in la dhiso aqoonta haweenka kulan aqooneedkana uu door muuqda ka qaadan doono tarbiyada iyo fahamka fadliga iyo shuruucda bisha barakeysan ee Ramadaan haweenka casharada qaadanayna ay gaarsiiyaan bulshadii ay ka yimaadeen inoo u fadhina inaynu maamusno inaynu sharfino inaynu tahneedeyno walaalaheen taalibaadkii macad risaala ee ka qayb qaatay dawladdii muddada usbuucaas socotay 7 ah ee markaa ay culimo fara badan iyo markaa macallimiinta macadka iyo idaaraduba isugu tagtay arrintaasi iyo iyaguba dawladdaasi oo ahay dawladdii ugu horeysay ee noocyada macadka fuliyo Hussein Cismaan oo kamid ah macallimiinta casharada bixinayay ayaa iftiimiyay ahmiyadda ay leedahay aqoon isweydaarsigan iyo muddadii ay baranayeen haweenku gudoomiyaha jaamacadda Badar Sheikh Cabdi Cali Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda ay leedahay muhaadaradan haweenka loo qabtay ee lagu baranayo fadliga bisha barakeysan iyo Ramadaan iyo shuruudaha waajibnimo ee laga rabo qofka saaimka ah Sheikh Daahir Aadan oo kamid culimo oo diinta wadanka ayaa hadalo waana iyo talooyin u soo jeediyay lixdanka haweena ee muhaadarada loo qabtay iyadoo ardayda dumarka ay aqoontan qaadanayeen halka lagu gudoonsiiyo shahaado sharaf iyo abaalmarino geesta kale ururka hooyada iyo ilmaha ee gudoon ayaa tartan aqooneed u qabtay saddexda dugsi sare ee Salaama Al-Tasira iyo Al-Irshaad oo kamid dugsiyada caasimada aqoon isweydaarsigaasina uu kor loogu qaadayo aqoonta diinta Islaamka ee ardayda iskuulladaas iyadoo tartankani uu si gaar ah u dhex maraya hablaha iskuullada wax ka barta si kor loogu qaado looguna horumariyo heerka aqooneed ee haweenka oo lafdhabar u ah bulshada iyo ummadda Islaamka Najax Ismaaciil oo ah mas-uul ka socday garabka dhalinyarada ee ururka wadaniga ah ee gudoon ayaa ka warbixisay ujeedada tartankan ay u qabteen oo ah mid laga qayb qaadanayo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii ardayda haweenka kor loogu qaadi lahaa aqoontooda dhinaca diinta Islaamka macallimiinta tartankan dhexdhexaadinayay ayaa iftiimiyay ahmiyadda tartankan uu u leeyahay ardayda ka qayb qaadatay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeeday ururka gudoon ee soo agaasimay tartan aqooneedkan iyadoo gabagabadii uu tartanka ku guuleystay kaalinta koowaad dugsiga Al Irshaad iyadoo ardaydii ka qayb qaadatayna la gudoonsiiyay shahaadooyin iyo abaalmarino gudoomiyaha Soomaaliland ee California ee dalka Mareykanka ayaa ka hadlay faa'iidada ay u leeyihiin qurbajooga Soomaaliland ka qayb qaadashada nabadaynta buuhodle gudoomiyaha OTV-ga qaranka Soomaaliland uu waramayay ayaa waxa warbixintan inoo soo diyaariyay wariye Saciid Maasim gudoomiyaha jaliyadda Soomaaliland ee California waxa uu sheegay in ay u yimaadeen dalka isaga iyo xubnaha uu horkacaya kamina dhalinta iyo dhameystirka nabadii deegaanka buuhodle isagoo xusay inay ku qancin doonaan dadka deegaankaasi inay wax la qaybsadaan dadkooda Soomaaliland arintaasi oo uu sheegay inay in muddaha ka soo shaqeynayeen gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay kaalinta qurbajoogu ay ku leeyihiin nabadda iyo xasilinta deegaankaasi waxaana baaq culus uu diray dadka deegaanka buuhodle war isku legda nabadda war isku legda walaalnimada war isku legda Soomaaliland war isku legda wixii wanaagsan yaan leena marka arinta ayada ah heegan baanu nahay waanu gaafannahay waanalo aanuusan yahay geesta kalena gudoomiyaha jaliyadda Soomaaliland ee California oo deegaan ahaan ka soo jeeda buuhodle waxa uu soo dhaweeyey saamu qaybsiga xukuumadda Soomaaliland oo haatan uu isku shaandheyn ballaaran ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo shaandheyntii ugu dambeysay ee madaxweynuhu sameeyey waxaan qabaa inaan sidbursiga ugu weynaa aanu helay oo weliba wadaan leexis
معناها ودان ليح سيارة عي وين هي آن هاللي محوها ولو ديب أي ولي حق هرمرك يوحين كاسي قبلاص أي دمبيان لكن حق سامي قيبسة كحكومة هان أنا وصيا عنكو أركي آد إي آد إي آد إي آد بانحوها قبسة عنوصينا هرتيقة بريبا مركة الإسرائيليو غار كميدا موادينين ترهير سوماليلان اي كودغان دالكا جبوتي ايا كهاد لاي شركي كادا اي مغالا دا استنبول اي ودن كا تركيغا شركاس او دحمري دالكا سوماليلان اي دالكا سوماليا ايا واربحين امورتا كسابسان وحا مغالا دا جبوتي اي حرونتا دالكا جبوتي اي نغسو دياريي وكن وري محمد شامع داد كرير سوماليلان اي كودغان ودن كا جبوتي ايا اد وغسو هرچي دا ururkii ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta dalka qaar ka mid ah iyagu oo ku tilmaamay in uu yahay mid balmarsan qawaaniinta iyo sharciga uu dejisay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaalilandna uu ka jiro saddex xisb qaran iyo saddex gole qaran oo u taliya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna ugu baaqeen ka shaqeeyaan wixii dan u ah dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale qaar ka mid ah dadka reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Djibouti ayaa aad u soo dhaweeyay natiijadii ka soo baxday wada hadalkii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ku dhaxmaray caasimadda Ankara ee waddanka Turkiga iyagoo ku tilmaamay in guul lama ilaawaan uga soo weeytay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ka mid ah dadka hadaladoodii walaal run ahaantii natiijadaasi natiijo aad iyo aad u soo dhaweynayahay madda kale aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliland oo diray gudi isku dhafan oo dhinac walba ka koon wax garad iyo aqoonyahan taasun aad iyo aad soo dhaweeyay aniga hadaan moqofaan ka hadlo Soomaaliland iyo Soomaaliya shirkiga dhacay Turkiga waxa ka soo baxay Soomaaliland faa'iidadiisa waxa weeyaan Soomaaliland waxa la badan ba uga soo baxay faa'iido markaana waxaan oran lahaa xitaa laftarkayga Soomaaliya iyo Soomaaliland waa laba qaran oo kala isweyn haddii ay isku biiraan imikana way kala baxeen 20 sano oo waxaan lahayn process nidaam dowladeed oo Soomaaliland magacayga waa Saad Intifaa Xirsi oo ku nool Jamhuuriyadda Djibouti laakiin si asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliland waxaan u arkaa inay ku dhamaadeen wax guula Soomaaliland ay soo hoyatay qodobada weyn muhiimka Soomaaliland ka raacdo wixii maxayda iyada u dana haddii ay tahay haddii dhan kala tahay marka midnimada Soomaaliya oo taa wax soconaya ma Maxamed Jaamac Waale telefishinka qaranka Soomaaliland Djibouti agaasimaha isbitaalka Tibet magaalada Borama ayaa deeq ka gudoomay muwaadiniin agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Borama ayaa maanta ka gudoomay deeq lacag oo ay ku soo caawiyeen qaar ka mid ah qurbajoogta gobolada Awdal iyo Salaal iyo Gabiley waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Borama goorayntii waxa deeqdaasi xaggeey ka timid ka waramay gudoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq Basre Jirde halkan joognaa maanta General Hospital oo Borama waxaana la joogaa agaasimaha dhaqtarka iyo maamulka kale ee dhaqtarka waxaan la soo gaadhay lacag ka timid waddanka Canada gaar ahaan magaalada Toronto lacagta waxa soo diray hablo mufsiniina oo u dhashay gobolkan Awdal Salaal iyo Gabiley lacagtaas waxay dhan tahay $6,500 waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha dhaqtarka waxaanay hablahaasi u soo dhiibteen lacagta dhaqtarka dhimirka Borama agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Borama Dr. Ismaaciil Maxamed Aye oo ka mahadcelinaya deeqdaasi la soo gaarsiiyay waxa hadaladiisi ka mid ahaa basna waa ka gudoomay iyo ururkayga Tawfiiq ba inta ay ino soo gaarsiiyeen waan uga mahadcelinaynaa yaa inaad jabi xasaarkaas waxaan leeyahay mataqanayada aan mahadcelinaynaa gabdhaha muxsiinta ee ku soo deeqay lacagta ee ugu soo deeqay walaalahood oo mataqana dhimirka meeshooda in loogu hagaajiyo ama waxtar loogu sameeyo iyagana waxaan leenahay ajab iyo xasaanka miisaanka akhra alle ilaahay ugu daro runtii sida ay bas soo sheegtay dhimirka aytan dhimirka marka hore wadan buu community ga dhisay si kastaba arrintu ahaatee waxay deeqdani ka mid noqonaysaa mid dib u habeyn loogu sameynayo isbitaalka dhimirka ee magaalada Borama waa hadan caafi TV ga qaranka magaalada Borama jamciyadda Al Rahma ayaa deeq raashin u qaybisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa warbixin amurta ku saabsan waa kan wariyay Axmed Sakii
تاني يا مركي بلا ما تبيش أبارك يا سنة ربدا وحا كروسوك عيسي هو سؤال جدا دادك دنيتا جمعية دار رحمة الخيرية وكمي ده هايدها كشغير دين عصام فالك آيا فرطان قيسو دنيارا قدو سيسي راشين كالدوان كاسو عيسو بحيا انشالية دري سومال لان يكونو المقالة دوران قدو ميا جمعية دار رحمة الخيرية آيا تلفيشن كقران كسومال لان فافاين كسي راشين كاسي آي دادك دنير تاسيين إيه وليبا نوعية دو يسوكو تشيرو راشين إذل سنكر فريس دقيق تمر سليد وراشين دمستران راشين كاسو نغو تلقلني بشهر ربضان أفركو بشهر ربضان راشين كاسو لغا صوت دراي دهران دكتور رشيد نغو سو هقاتشي وحان لين هدد كسو بحي جزاهم الله خيرا لك كلنا جمعية دا الرحمة الخيرية أيابين كي حالي وطيل كفيشان استيقى مقالد هرقي سوغو سميسي كلنا فورات من يرأي تريدو دو غاني سلابة بقل وانا هالكاسي كان لقدومية الرحمة الخيرية وحانوكا ورمي وشيدوين كأي كليهين بيشا بركيسان ربادان سيدي دادك دانير تاوحلو غارسين لها وايوغن هالكاسي هذا لما هاد علينا وغم هان دقين جمعية دا الرحمة الخيرية من يريدي أفورت كاسي ايو قبطي هالكاد دعوة ديال وحانو قودا ماذا واروحي دل كي دبدا بينا كسو غاري او ايدن كي ميني تلبيجي كغاران كاسو مالي لان حارون تيسا مقالة دا استقوامي عرق اسوين دلالك اللو يقان اسكان دن dal mariyad dhammaan saaxiibinta telefishinka qaranka Soomaaliland ee igala qayb qaadatay wararkan waxaan idinka ka tageynaa daawadeel inta aynu aragtin noocan oo kale ahowada ku kulmayno sida iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sidoo kalena ramadaan kariim